waxaan soo dhaweynayaa aqoonyahan siyaasi inagu qaali runtii waa aqoonyahan waa siyaasi waa nin dhalinyaro ah wuxuu ahaa wasiirki qorsheynta ee maamulkii loo oran jiray Awdal State ku soo biiray ama go'aansaday inuu Soomaaliland wax la qabsado marka waxaan ku soo dhaweynayaa aqoonyahan siyaasi Abdirashid Abdirahmaan soo dhaw maxsanid Saciid waxaan u kacay inaan walaalkay Abdirashid soo dhaweeyo waa siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal hore wuxuu wada socdaan gudoomiyaha kulmiye Finland hore ayuu ula midoobay Somaliland waddankiisii hore ayuu wada maratay siyaasadii waa minsanay Awdal State uga soo noqday Somaliland ula midoobay imikana waxa dhawaan loo sameyn doonaa xafladaad u ballaanan oo soo dhaweyna isagoo la si midoobi doona xisbiga kulmiye waxa farxad inoo caawa inuu xaflada naga soo qayb galay oo midowgii xafladiisa waddankiisa ka dhici laad hor dhac ah marka ku soo dhawow Assalaamu alaykum damaan waxa salaamaya marti sharafka sharafta leh qiimiya qayaha leh mudnaanta waxaan siinaynaa reer Denmark oo aad xaflad qurux badan qabtay dhamaan waxaan kaloo salaamayaa marti sharafka aanu ka mid ka ahay reer Sweden iyo reer Norway dhamaantii waad salaamantiin iyadoo ka maqneyn haweenka firfircoon ee reer Denmark ee ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan ee caawayna kulmisay iyagana aad bay u mahadsan yihiin haddaan halka hadalkayga uga gudbo aanu saan horaba waxaan u ahaa wasiirkii qorsheynta Awdal State waxaan markaa go'aansaday wada hadal badan gudaha iyo dibaddaba aan ku yeelanay aniga iyo mansabkan ka soo jeedo oo ka mid ahaa aqoonyahanka Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo Finland noogu yimiday aan ka wada hadalnay dood ah inuu fikirkii Soomaaliya aaminsanaa aan markii dambe isku qancinay deegaanada oo Ilaahay nabaday ee dhulkeena Soomaaliland bari ilaa galbeed inaan ka shaqeyno danta dalka iyo dadkaba anoo hadalkayga uga sii gudbaya intaa waxaan abuurnay ama ka sameynay markaan go'aansanay muddo 4 bilood ayuu wada hadalkani socday runtii masabkan ka soo jeeda deegaanada sida Awdal iyo Seyla iyo Gabiilay oo degan dalka Finland aan ka wada hadalnay aad baan masaxay walaal aanu soo bandhigay inaan maanta hadii dadkan aan wada degno ee Ilaahayna baday oo walaal iyo abti isku ah inaan horumarka ka shaqeyno dhismahana ka shaqeyno dalkeena ayna ila qaateen ustambeedka nasabiyadan ka soo jeeday Finland wada hadalkii markuu noo dhamaaday aan isla garanay inaan la furno xisbi xaakimka ama xisbiga xukuumadda Soomaaliland sidaa darteed waxaanu ka mid noqonay xisbiga kulmiye ee maanta talada dalka haya waxaanan qorshayaashan wado waxa ka mid ah kow filan baan ka soo bilaabay in dadka gobollada san hore ugu soo dhawaajiyeen isku masabka nahay sida Gabiilay Awdal iyo Salal inaan qaranka xisbiga xisbi xaakimka aan dhisno
aan koow Finland baan ka bilownay anagoo si mug leh oo buuxda ah ayaan ugu soo biirnay xisbiga kulmiye waxaanan markaa go'aansanay in haday noqoto cudud maal iyo dhaqaalaba iyo aqoon aan soo gelin xisbiga oon xisbigana dhisno kow Finland baan ka soo bilownay Scandinavianka aan ku xigsiino yurub oo dhanna u gudbino qorshayaashaasna hor yaalla qorshihii ugu horreysay waan soo sameeyey waxaanu ku sii rajo weynahay inaan qorshayaasha kalena haddii ilaahay idinkee leeyahay aan sii dhammaystiro iyadoon halkan ka salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamuud maxamed siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa axmed madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici wada hadal gudihii aan ka bilownay oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeen oo muddo dhan socdayna aan ku soo guuleystay una noo soo dhammaaday waxaan markaa aad u salaamayaa dhammaan dalkii gudaha joogay iyo dalka dibadda joogaba dhammaantiin waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan iloobay raallahaada guddoomiyaha walaalkeen xasan aad buu mahadsan yahay iyo guddoomiyeyaasha dalalka sida Sweden ama xogooyigu ha noqdo jaaliyadda Soomaaliland ee ka jirta Sweden guddoomiyaha Sweden xogeyihiisa guddoomiyihii Finland bay la socda oo Axmed ah dhammaan odayaasha oday dhaqameedyada mustanbeedka haduu ilaahay idinka leeyahay kulmiye dhammaantiin waad salaamantihiin asalaamu calaykum.